gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa xilalka ka qaaday afar gudoomiye degmo kadib wareegta kasoo baxday xafiiskiisa taasoo ay aragtay muuqaal baahiyaha star tv gudoomiyaasha xilalka laga kala qaaday ayaa kala ahaa gudoomiyihii degmada xamarweyn cabduqaadir maxamed cabduqaadir gudoomiyihii kaaran abshir kaaran gudoomiyihii waabare cabdicasiis cismaan jaamac iyo gudoomiyihii degmada hurwa cabdikariin cumar cabdulle sidoo kale duqa magaalada muqdisho ayaa gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada heliwa u magacaabay darasalaad dhuxul halka kusumeyaal gudoomiye loogu magacaabay degmooyin kale xamarweyne kaaraan iyo waabari ee gobolka banaadir xilka gudoomiyaha degmada xamarweyne ayaa waxaa sii haynaya maxamed axmed iidow oo ah ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmadaasi sidoo kale asna waxaa si kumeel gaara xilka gudoomiyaha degmada waabari loogu magacaabay jaamac cali maxamed isna ku-xigeenkiisa degmada halka kaaraan kusimo looga dhigay sheekh xasan shiiqe oo ah gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmadaasi tallaabada xilka qaadis ee uu qaaday cumar finish ayaa ahayd mid la filayay islamarkaana si aada looga hadlahay baraha bulshada internetka iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa isla markaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimada magaalada muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka banaadir isla markaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish uu ka leeyahay caasimada muqdisho halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12kii bishii 2018 markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee numberkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha 8aad 2013 markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar numberkiisuna yahay 28 bis ee 21 bishii 2016 soo baxay markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni nadaafad iyo bilic waxuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xilalkii ka qaaday gudoomiyaasha soo socda gudoomiyaha degmada kaaraan abshir maxamed maxamuud abshir kaaraan waxaa laga qaaday xilkii gudoomiyenimo waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane deeq xasan shiiqo oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada xamarweyne cabdulqaadir maxamed cabdulqaadir waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane maxamed axmed iidow oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada waaberi cabdicasiis cusmaan jaamac waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane jamaal cali maxamed oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada heliwa cabdixakiin cumar cabdulle waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada heliwa loo magacaabay mudane mire salaad dhuxulow waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ee caasimada magaalada muqdisho muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group